waxay ahaayeen madaxda qaranka iyo shacab wada faraxsan una dabaaldegaya maalinta koowaad ee ciidul fidriga oo maanta loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho. Dhammaan madaxda iyo shacabka aan la kulannay waxay ka sinnaayeen labiska carafta iyo farxadda ciidda, waxayna si wada jir ay ugu tukadeen masaajidka isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey masaajidka isbahaysiga oo shacab badan ay ku tukadeen ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda munaasabadda ciidda iyo xaaladda guud ee ammaanka dalka haatan uu marayo. walaalayaal, waad ogtihiin maalin dhaweyd wixii ka dhacay Madiina Almunawara. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed marka inay ku baraarugaan ay gartaan maxaa micnaha ay sameynay, waa maxay micnaha iyo waxa ka dambeeya waa maxay. In qaraxyo inta la soo qaado masaajidka Rasuulka Calayhi Salaatu Wasalaam maxaa waxa lagu qarxiyo oo dadka ka adeegayo khaadimiinta ka ahaa masaajidkaasi ama amnigiisa ilaalinaya ama nadaafadiisa ilaalinaya ay ku dhintaan, oo kuwii u soo ziyaaro tagay inay soo ziyaartaan masjidka Rasuulka Calayhi Salaatu Wasalaam ayaguna ay ku dhinteen. Maxaa macnaa ahay taas tilmaami? Maxaan ka baran karnaa? Maxaan ka akhrisanaynaa? Maxaan ka fahmaynaa? Midda muhiimka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta muhiimka u ah waa middaas. Walaalayaal, haddii dadka qaarkiis shalay lagu khalday, diintaan difaacaynaa, diintaan horumarinaynaa, dadka diinta durmaayaan qabanaynaa. Haddii ay ahayd shalay wixii la isu sheegi jiray, masaajidka Rasuulka in la qarxiyo ahay madiinta difaacideeda, madiinta ilaalinteeda, ma maxuu ahay karaamaynteeda, maxay tahay? Xubno ka socda labada gole ee dowladda oo ka kooban wasiirada xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa dhankooda farxadda ciidda dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagay. Ummadaha Islaamka guud ahaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay idankii ummadda Soomaaliyeed sidii madaxweynuhu yidhi waxaan ka codsanaynaa inay iscaawiyaan, inay dowladda iskarab istaagaan oo nabad la helo. Hadda masaajidkan oo ah meel loo soo cibaado tegay, dadku si dhib luu ku soo galay. Haddii aanay jiri lahayn kooxaha nabadiidkaas, si caadi ah loo soo geli lahaa. Waa ciid mubaarak, waa kullu caam waantum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciida ciideeda nabad barwaaqo khayri bishaaralaha nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkan muxuu ahaayey aan sidoo kale hambalyada ciidda la wadaago dhammaan ehelka asxaabta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Axmed Cali Daahir oo dhankiisa farxadda ay ka muuqatay ayaa isna ka hadlay ahmiyadda maanta oo kale ay u leedahay ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr, ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo iyo cibaado suuban in Ilaahay uu na wada gaarsiiyo. Waxaan leeyahay acmaashii aan ku soo jirnayna Ilaahay ha naga aqbalo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Saciid Jaamac Qorsheel oo dhowaan loo magacaabay xubin ka mida guddiga doorashada ee sanadkani ayaa dhankiisa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayo munaasabadda ciidul fidriga oo maanta koob ay tahay. Dhammaan ummadda Islaamka meelay joogtaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa inuu ku gaarno barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Maalin farxada weeyaan, marka oo isku hambalyeynaynaa waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a shacabkii ka qaybgalay dabaaldega farxadda ciidda ayaa dhankooda dareenka la wadaagay ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cod asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa munaasabad oo aad u dadka muslimiinta ay u faraxsan yihiin. Waxaan taaganahay xarunta weyn ee isbahaysiga, waxaan naga soo qaybgalay maanta salaadana la tukaday madaxda qaranka Soomaaliyeed. Dadkii muslimiinta aad bay u faraxsan yihiin. Hadda maanta kale ciyaalka waxaan u malaynayaa in macnaha meelaha damaashaadka ah, meelaha doogdoog ah, meelaha qurxoon ilmaha ku ciidi doonaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Bahda Somali Cable TV aad baan u salaamayaa iyo wariyaasheeda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ehelka, qaraabada, asxaabta oo maanta aan ku wada. Bismillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay
عيد وناكسن ميل بو دافا دنيا كنوشين عيد عيديده الله نو غارسي بشبش ودن كينو نبدا يا عافيمات بدن كل عام وانتم بخير مسلمين تدمان خاصة شعب الصوماليين حالا يا هم باليدا عيد مبارك كل عام وانتم بخير الرحمن الرحيم اولا وحالا كسلام يا تيفيق الصومالي كيبل وحالا كان راينا ومهد عليو دمان ومد مسلم كا قارهان ومد الصوماليين وحال رواسيد وكلينا الهركن aan hanbali uga diro ehelkayga iyo qaraabadeeda sidoo kale waxaan wada Soomaaliyeed leeyahay ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed muslimiinta meel walba ay joogan waxaan salaamayaa hooyaday Carab Ismaan Jaamac waxaan salaamayaa walaashay Faadumo Maxamuud Maxamed waxaan salaamayaa walaashay Sureer Maxamuud Maxamed waxaan salaamayaa walaashay Faadumo Xuseen Gaawo waxaan salaamayaa magaalada muqdisho iyo goobo farabadan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa si weyn maanta waxaa loogu dabaaldegay maalinta koobaad ee munaasabada Ciidul Fidriga Aamina Cusmaan Xasan Ciid Mubaarak Soomaali Cable TV Muqdisho